warmurtiyeedka kulanku wuxuu yahay guddiga hagida diiwaangelinta madaniga ah iyo statistikada muhiimka ah markii uu dhageystay warbixinta xaaladda guud ee nidaamka diiwaangelinta madaniga iyo statistikada muhiimka ah qorshayaasha iyo howlaha socda. Markii uu arkay muhiimadda u leeyahay qaranka hirgelinta nidaam diiwaangelin casri ah oo isku xiran dalka oo dhan, markii uu qiimeeyey fursadaha jira iyo soo jeedimihii koox howleedka diiwaangelinta madaniga, waxa uu bogaadinayaa guddiga farsamada ee fulinta siyaasadka qaran dadaalkii iyo muddada dadaalkii ay muddada sanadka ah ku bixiyeen howlaha kor kuxusan. Isla qaatay sida ugu dhaqsaha badan in lagu dhammaystiro hindise sharciyeedka iyo habraacyada kale ee nidaamka. U mahad celiyeen danayaasha ka qayb qaatay hawsha socota ee kala ah UNICEF, UNECA, UNHCR iyo UNDP. Xoojiyeen baaqa kooxda diiwaangelinta madaniga ee ballaarinta guddiyada, meel mariyey qorshaha guud ee sanadka soo socda ee diiwaangelinta madaniga, ka codsadeen in daneeyaasha kala duwan ay taageeraan kharashaadka fulinta qorshayaasha diiwaangelinta madaniga ee 2023 dowladda Soomaaliyana ay qayb ka qaadato iyaduna. Fareen adkeynta iyo joogteynta xiriirka iyo hay-adaha. Intaasuu ku dhammaaday dhammaantiin, mar kale waxaan ka mahadcelinaynaa kulankan productive-ka ah oo miradalka ah oo maanta noo qabsoomay. Aan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisana inay ka duwanaan doonto warbixinada la soo gudbinayo tii maantay, oo wax practical ah oo la qabtay iyo diiwaangelinno la sameeyey degmooyinka 30 oo calaameynay iyo wixii gaabisa oo ka yimaada halkaas inaan isugu imaan doonno haddii la yiraahdo. Inta ka sokeysana guddiyada farsamadu ay shaqaday qaybta ay ku lahaayeen ay qaadan doonaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin kulankeenna maantana waa noo xiray.